assalaamu calaykum wraxmatullahi w barakaatuhu dhammaan walaalada muslimiinta ah oo kusoo dhowaada eh, barnaamijkeennii ma og tahay barnaamijkeenana waxaynu kusoo qaadan doonnaa waa kuma ninka xabashiga ah ee burburinaya kacbada tan sharafta leh ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray in wax kasta oo dhulka dusheeda saaran ay dhammaanayaan oo ay dhimanayaan wuxuuna allah leeyahay subxaanahu wa tacaalaa kul man clayha fan wybqaa wajhu rabbika duljalaali wlkira dhammaan waxaa dhulka korkiisa ah way baaba'ayaan waxaasebaaqiya wejiga rabbigaaga sharafta iyo weynida ba iskale suurat raxmaan aayadda lixyo labaatanaad iyo aayadda toddobiyo labaatanaad mar haddii allah subxaanahu watacaala uu ku xukumay dhimasho wax kastaba waxaa dhab ah in maalin maalmaha ka mida la burburin doono kacbada sharafta leh oo ah qiblada muslimiinta ayadoo weliba allah uu ka yeelay goobtaas meel aamin ah haddaba yaa burburinaya kacbadan qaabkeebaase loo burburinaya xilliga aakhiru zamaanka ee dajaalku uu soo baxo sidoo kalena uu soo dego nebiyullahi ciisa calayhi salaam ee ay muuqdaan calaamadihii saacadda qiyaame badankoodii wuxuu allah subxaanahu wa tacaala oobsanayaa dhammaan arwaaxda dadka mu'miniinta ah ee dhulka dusheeda ku nool waxaana isugu soo hadhaaya dhulka dadka ugu sharka badan caalamiinta waana ayaga kuwa ay ku dhacayso saacadda qiyaame waxaa dhulka xabashida ka soo baxaya nin madow oo sifooyinkiisa nebigi ilaahay sala allahu calayhi wasallam uu kasii warramay wuxuuna ninkaasi kacbada u qaadqaadayaa dhagax dhagax iyo jaajuur jaajuur isagoo burburinaya kacbada tan sharafta leh waxaana ninkaa magiciisa la dhahaa dul suwayqid oo macnaheedu yahay luga yare waxay soo saareen labada sheikh waa bukhaari iyo muslimbe xadiiskii abaa hurayra عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يخرب الكعبه ذو السويقتين من الحبشه ابو هريره وحال قوري الهي رالها كاهادين نبي الهي صلى الله عليه وسلم من دهي كعبه وحا بربرين اي يرك سوشي الإمام أحمد بن حنبل وحو مسند كيسا حديث ساري كي عبد الله بن عمرو عن عبد الله بن عمرو قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يخرب الكعبه ذو السويقتين من الحبشه ويسلبها حليتها ويجردها من كسوتها ولكاني انظر اليه اصيلع افيدع يضرب عليها بمسحاته ومعوله عبد الله بن عمرو وحال غوري إله راليها كادي سجيا به بين الدهي وحان بقل رسولك كإله صلى الله عليه وسلم أوله كعبد وحب بربرين يدل ويقيد لغا يريك سوچه ده حبشي دعيا كواهر ته ده وحونا كسيب يهو جه ده وحان دمو داينا ييساقا وحو لي يهي بدار كعان تيسي لغيه سونا الله عن وحونا كو غراعيا كعبد من جرفت تيسي يمان دنك تلوح الإمام البخاري رحمه الله صوصر حديث ابن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال kaannii bihi aswadun afxaj yaqlucuhaa xajaran xajaraa ibnu cabbaas ilaahay raalliha ka ahaadee waxaa laga weriyey inuu ka soo weriyey nebigii ilaahai sal allahu alayhi wsallam inuu dhahay waxaad moodaa inaan arkaayo waa madow yahay kalaafo ama dalbana waa leeyahay waxaa kale fog labadiisa bawdyood wuxuuna u qaadqaadayaa kacbada dhagaxdhagax haddii aynu soo koobno sifooyinka uu leeyahay ninkaa madow ee xabashiga ah waxay kala yihiin kow wuxuu ka soo jeedaa dhulka xabashida laba adimo yaryar iyo lugo yaryar oo dhuuban ayuu leeyah oo caata ah saddex bidaar ayuu leeyahay afar lugihiisa iyo gacmihiisu way qalloocaan shan midabkiisu waa madow yahay lix wuxuu leeyahay dalbo ama labadiisa bowdyood ayaa kala fog maxaa ka jira warka sheegaya in madaxweynihii horee dalka maraykankae obama uu yahay ninkaasi dul suwayqidama luga yarihii burburinayay kacbadda barakaysan waxaa ku badan baraha bulshadu ay ku xidhiidho in luga yare yahay madaxweynihii horee dalka maraykankae la dhihi jiray barack obama ayagoo ku tilmaamay inuu ahaa ninkaasi nin luga dhaadheer dalbana leh sidoo kalena uu kasoo jeedo qaaradda afrika jawaabtuna waxay tahay in sifooyinka luga <laughs> yare uu leeyahay aanu wada lahayn ninka loo yaqaano obama talabaadna luga yara wuxuu soo baxayaa akhiru zamaanka waana xilli la oobsaday dhammaan muslimiinta ku nool dhulka wuxuuna sheegay nebigeennu sala allahu calayhi wasalam inaan dib loo camiri doonin masaajidka xurmaysan ee maka almukarama marka la burburiyo kacbada ka gadaal halkaasoo ay culimmadu ay ka qaadanayaan in muslimiin aanay ku nooleyn dhulka marka la burburinayo kacbadda tan barakaysan ee makka almukarama ولا ليالي كل مدونة برنامج جينا كان حقنا وحندككتكينا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته